بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن دا وديالي دي الكين بميل البوتشوكتان كسو لوادا هوركا تيفي دي سومالي كابلو انكا غاي مانيا استوديها وكلي هاي مقالة دا مقدشو عنيقو نماع عرضفا هيا لديارا قد بدات قد عوضون تان كود وقدر كرون نواحا كمن نقنيا مسؤولين كتر سندولة دا وكا غايب غلي بانديقة كل ميسو فرصة دا واح برشا لوغو سو بانديقة الكومانان عردي ودميسة تيهيرك واح برشا دا دوكسيقة سري مدشا متدوعين تا سومالياد و مقدشي كو قبطي مناسبة دا مالين تا واديقيد دا بنا آدن مدى دوميها هيا دا مارين تا مسيبوين كا قارن كا وقابلي مدى حميدا وغا يورو بيارمها بنا آدن مو قد بدا سيه يا قد بكا ليه او انتا سيكفا فحسان اياد قد عوض دونتان ورار كيغا هدي اي بوين ادموه اي و ديار جروبا شركة دا الصمنت تيلكم وحيكو هيسا 4G انترنت حوارة سرالي يحرموين قيمة جبان صمنت تيلكم وإزجارسين تاجيل كعصب شركة دا بيكو وشركة دا اقوين بحيسا اذيق كورنطة دا الصمالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصمالية سيدا بنادر جوبلان هيرشابي اللي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا اذيق كورنطة او رميستيران دمان تضبي يتمنك دقمي قبل كبنادر يقوبها اقوة وين مقالة دا مقدشو سيدا ايربورك اذن عده دي كده مقدشية دمان سفارده هي هيده عالميك انكو بلا بي مسوليين كتر سندولد ده اياكا قيب غالي بانديقا كل ميس او فرصده واح برشو لوغو سو بانديقا كومانان اردي او دميستي واح برشا ده دوكسيقا سري سيدا فافاهين تاوركاني وكو ايجيو وريهنا اسماعيل يبرو بندقة وحبرشة دا كل مستوى سنة كيا فراد قبنا يان ميدو وقدو سيدا قبل كبنا الدراء يا مانتا لوغو قبتما قلدا عاسو مداه مقدشو وحانا كاسو قيب قلو وزيرك وزارد دا وحبرشة دا هده يتعلين تسري قدو مياه ميدو وقا جامع دا اقول يهر نوء مسوين كسو دا جامع دا دالك اسبتالو اقاسنك وحبرشة دا قبل كا معلمين والدين اردو فراو بدنا وسنة كان غلان جبيه دو سيقا سري يددوين كالي بندقان aya sanad walba waxa lagu dhiirigeliyaa ardayda jaamacadaha galaya kuwa u diyaarsan waxbarashada gudoomiye ku xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir Abdunuur Cali Maxamed ayaa daafuray bandhigani waxaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa barnaamijkan oo ah barnaamij sanadle ah oo aan qabanayna sanadkiisa afraad inaad su'aal jeebtaan magala sano qayb gashaan waxaan sidoo kale rabaa inaan si gaar ah soo dhaweeyo wana mahadceliyo معمولياش دكسية دا قوالك بنادر والدين تا أرضي دا إيا دمان قيبها كالسعودة بهدا ورباهين تا ورون تي أيقونا نغا أجيبي برامش كان سند لها يغروح دا بدان إيا نغلا سو قيب كلان وحان رباينا سيقارا ألكان كسو دوويو وغانا مهد عليو كسو قيب كلكو دا قيمة بدان قدام يا حميد وغا جامع داها محمد محمود بدي ayaa bogaadiyay in ardayda doortaan kulaydaha kala duwan ay bixinayaan jaamacadaha guud ee dalka runtii laga qayb qaadanayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada dalka waxaan aad u bogaadinayaa midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo runtii waa laf dhabar waxbarashada dalkeenna qayb lixaadna ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa loona tayeyn lahaa ardayda Soomaaliyeed ee mataqaanaa wax ka barata dalka gudihiisa aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaadi lahaa loogu bandhigi lahaa barnaamijkan isaga waa maanta barnaamij aad u qiimo badan weeye waxaa laga soo baxay facebookkii koobaad waxaa loo gudbi doonaa facebookkii labaad ee ah waxbarashada kaasoo la rabo mataqaanka u bandhigo sidii u dooran lahaayeen kulliyadaha muhiimka ah macalin wax ka baran lahaayeen intaba marka aad baan u bogaadinaynaa haddana midowga jaamacadaha soomaaliyeed anoo ku hadlaya magacooda waxaan aad u soo dhaweynayaa ardayda sanadkani ka soo baxaysa dugsiyada sare inaan raadno soo dhawaada ku soo biiri jaamacadaha dalka kulliyadaha aaragtan wax badan baa ka helaysa wax badanna waa ka qaadan doontaan haddii aan la idmo gudoomiyaha bandhiga kulmis xasan cali axmed ayaa dhankiisa ka hadlay goobta bandhiga waxbarashada kulmis oo galay sanadkii afaraad sanadkan oo ka duwan tahay sanadadii hore ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare aabaha waxbarashada
الأستاذ فرح يا وليبو ميدو قدوكسيدو قبل كبنادر قبل كبنادر واحد وحبرشادة في مدشة متطوعين الصوماليات وحاشرف يا رارين يا كرامة وعه كسوق قلقا إن لقد سوق قلقا جامعة ذاها يا أرضي ذا سنة كان قلي جبيسي صدحي لواتن يا أفر لواتن وحان لنا هاي لماتين نحجوجينا يكسوق قلقينا شرف يا نوتا هاي وحان مر لبعض مر صدحات ذكر ما هد علينا شذا قيمها يا غايها لقد سوق قلقشين gudahan gar ahaan wasiirka iyo agaasimaha iyo aqoonyahanada iyo bahda waxbarashada oo maanta waqtigooda soo horeen iyo shirkadihii taabagaliyay dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabdul Qadir Maxamed Xasan ayaa madasha ka sheegay hadafyada dugsiyada gobolka Banaadir u degsan ee ujeedada laga leeyahay barnaamijkan كل مس أو سنة كيا فرادو يحريره أي قوانا يا مدو قد تكسيده قبل كبنا ديرا ونسود وينينا دحجوغا وزيركا وزاردا وحبرشادة هداية تعلين تصرع الأستاذ فارح شيخ عبد القادر محمد ورنتي كم إذا بدك ياشا تعلين تدلكا شلي يمان تبا ويو تعلين تكسو الشقيقي إساقو مديني دل بربوري oo nolol aysan ka jirin dagaalo alaad abaara agabarada ay jirtay ayuu ka mid ah wasiirku aqoonyahanadii Soomaaliyeed dalka ku surnaa ku sugnaa ee dhidibada u taaga tacliinta hal mar wasiirka sacab kalsooni muujinayo ugu dhufta aada u mahadsantihiin wasiir soo dhowow waxaan kaloo salaamaynaa أستاذ بشير أغاسيمها قود وزارة قيادتك حد هل كان هرتي كهالي أدو مهدسيه وانين دلنير ودحجوك دلنير هذا مركز تكا دحموغدو أغاسيم أدو مهدسانتاي أبو الله كي وحبر شلا نلفر ديو أبو الله واتقانان أردي معلن كيس معلن كمعلن كي سيكالي أبو الله حق تعليمتا بروفسور حسين إيمان صعب كوغدف أوه جامية أقواند أه دلكي دلكان دكو إلهي كوبت بادي كمدها وأقويها وبروفيسور وتعلين الصومالية تن أساسية تن سندتكي سلقة أودجي وعلمي باري وآباء أقواند الله كرامي مركز تنه بلشدة ريت كانوا وثوكم إذا هو جامية شو ذا قام كستو أو تعلين لغوشيغو iyo goob kasto danaha dalka iyo maslaxada dadka looga hadlayeen goob joogu ka yahay waa geed ka dhaxbaxay goobahaas wanaaga aad u maasan yahay Dr. Saxane oo macallimiinta Soomaaliyeed gudoomiyahoodii ah asagana runtii ixtiraam iyo karaamo badan ku dhexlee baada tacliinta iyo bulshada oo soo sharfay kulankan aad u maasan yahay Ustaad Hudayfa oo midowgii dalalaha ka socda tacliintan dalladihii iyo hay-adihii shahaadooyinka siiyey ayadoo aysan jirin meel shahaado iyo aqoon ay taalo wax looga barto dalkii iyo dibadda dalladihii soo dadaalay shahaadooyinkooda aqoonyahanno badan oo hadda jaamacadaheena madaxdooda ka mid ah dadka siyaasadda hoggaamiya kuwa ganacsiga iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya khaanad kasta oo qaanadaha bulshada ka mid ah dadka ku jira shahaadooyinkii meeshay ka qaateen waa dalladihii tacliinta runtii hore iyo haddaba halganka u hayo baaba tacliinta sare ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada hidayay tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdul Qadir oo ka hadlay bandhigan ayaa u mahadceliyay iyo madaxda dugsiyada gobolka Banaadir ballanqaadna u sameeyay ardayda qalin jabinaysa qaarkood waxa kale inta markii imtixaanka la soo dhajiyo usbuuca soo socda haddii Ilaahay yiraahdo oo aan u dabaal degno guusha imtixaanka oo aynu farxano waxaa ku soo xigi doona in gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwaani hor fadhiyay iyo kuwa gobollada dalka joogo gabdhaha in scholarship la siiyo
صدح كن أو قبلها بس ونقيسها ويلش ما يبغى ليسها صدح كن أو قبلها أيا وحالسين أيا سكولرشيب لحريرة تببرك معلن ماذا يا تببرك عافي مات والسود الجنية والدلبنة إساء وحالغوثين يا هد بالدرجة هذا انت يتاي ايو امتحانك لقاق هذا هد بوحي آد كهش مركا وحبكو مطر ايو واتساب جروبك قبيلك ايو هبلو ايسان ايو وحبكو مطر ايو ماشا ساربنا انا اسلوه دا ادنا دمانتين انا اندلك انا كسار فقرقا انا اندلك انا كسار علادة inaan dalkeena ka saaro dib u dhaca inaan ka saaro Ismaaciil Ibro Hassan Somali Cable Muqdisho madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabada maalinta waadeegida binaadnimada wariyeena Cabdi Xaafid Nuur Bare ayaa ka waramaya madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed ee Somali Frontier and Work Forum ayaa soo gaasintay kulankan oo lagu xusay maalinta wadaagida xaaladaha bini'aadantinimada waxaana lagu abaalmariyay 12 shakhsi oo ku suntan wadaagida xaaladaha bini'aadantinimada ee dalka ka jira kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir xildhibaano agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale iyo qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ugu horreen kulanka Xasan Cali Axmed oo ah agaasimaha madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay martida isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka loo qabtay wuxuuna intaas ku daray inay hawshan sii wadi doonaan oo ay dalka oo dhan ku ballaaran doonaan taasoo maanta halku dhiga dunida u yaqaan ay tahay al-amal min ajli al-insaniyya in loo adeego bulshada sida bini'aadnimo leh ka soo qabgalkiina sharaf ay noo tahay sidoo kale maanta waxaan wada maamusi doonaa 12 qofood ay madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed u garowsatay inay tahay 2024 dadka bini'aadnimada ka shaqeeya dalka Soomaaliya kaasoo ah aragtideena way gaabnaan kartaa waxaan rajaynayaa in nagu la taxgeliyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ahaan juhdiga waa juhdi ay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed madashu waa madal ka kooban dhalin Soomaaliyeed waxaa iska diiwaan geliyay 15,223 qofood waxay ka shaqeysaa madashu 14 gobol oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madashu waxaa ka tirsan hablo, dhalinyaro, inamo, dad waaweyn, aqoonyahanno, noocyo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Waxay ka shaqeysaa waxa loo yaqaan xalka waara, autonomy and mustadama. 17 qodob ay dowladda doonayso inay gaarto 30 ayaan waxaan ku nahay volunteer. Hay'adaha la shaqeyna waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga ah kuwa aan dawliga ahayn waxaan xubin ka nahay al-ittihaad al-carabi lil-camal at-tadawuci midowga mutadawiciinta carabta waxaan xubin ka nahay al-ittihaad al-carabi limunadamaat gayra xukumiya urada aan dawliga ahayn oo carbeed iyo kuwa afrika waxaan ku matalnaa madalada kala duwan iyo dalal kala duwan oo soomaaliya ka mid a iyo dibaddiisaba sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxaan dadka barnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad la jaanqaadayaan dunida hadda maanta jirto kala shaqeeya diplomatiga siyaasaddaas waa siyaasadda dowladdeena ay lagu hoggaaminayso anaguna waxaan nahay qaadiminta dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhammaantiin ka soo qaybgalka munaasabadda al-jaa'iza as-Soomaaliya lil-camal insaani bilada aan sii doono dadka qaarkood oo sanadkan aan bilaawnay 2024 waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid sanad kasto la qaban doono
كان بلارنا دونت سنة أو حقوقها من ذلك جوجا مقدسه وحرجينا سنة كصوص على إن جبل الصومالية سامين كيالته وحلينا هديبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا منك ومنك لا سؤال هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت سكدي وغارك مده مدحدي كسو غيب وشكرانك وي كمده هايين وزيرك وزارده دلنيرده يغيارها وزيرك حقانك وزارده ماليه ده يغا سمها قود اي وزارده قديدك ايو دولسته وده دولده فدرالك صوماليا بشير معلم علي يا كهالي كولانك ايوغو كبه دي مدشا صومالي فلنتيرن ووك فورم اني سو حرسارتي اني ايبال مرسوتاتك صومالياد اي برشاده وحتر كوليه عمل قاس إنساني قاه أدون بوحه سمجتي واحد اللي هذا قانون الدول الإنساني يعني وين ترنش أنا لقه يمتيري أنا أي سمجتين أو أه مركه أي ديباتوين دعان أي دجال دعان تذكر كون ده فوق تذكر واحد كون قناعة تذكر أي واحد دجال كهك قايبه هين واحد كون قضي سيل لو جور قاري لها يا جور قاري واحد جور قاري قف كست أبتوجي أو مركه أوك فودين كريج عام واحد تصالقه ما لنا ويد واحد ترى قرحة إني كده عي ليدو واحد ترى ويل سوماليا oo wiilkale oo uga aan haadinay intuu yimi xambaaray oo soo qaaday wiilkaasi waxa uu mudnaa abaalmarintiisa waa mudnaa sidii saaxiibadiis waxa loo baahan yahay in dhalinyaradu ku dhiraadaan amalka noocaas oo kala ah urka ama hay'adda mutadaaciinta Soomaaliyeed oo gudoomiye Cali Xasan uu horeeyo ee saaxiibadiis Xasan Cali uu horeeyo ee saaxiibadiisna Hebuleystan maamul ugaaso يا عبد العزيز ريال يدك كلاته برشاد مرعى كلنا مرلبات يا مرسى الدحاد مدشوان وان وهم بليينيا قف كستو صوماليا او ماركتي ارما متتوعن مدى ماركتي كوتشيرنا وان وهم بليينيا انو الى هي اتشر وغدغ او ميزان حسنات وغدرنا وان وغدعيني ادبا مسجد عدد كاس هل كان فديا بهاهاس اي كوى الجيران رنتي مدشا وحان oga mahad celinayna kuna bogaadinayna shaqooyinkii halka lagu soo bandhigay oo ay ka qabatay arimaha binaaadnimada iyo kuwa oo tadawuc ah waxaana kowka ah oo si gaar aan ugu amaanaa madasha in caawa qof walba halkan ka hadlay garabkiisa taagneed gabar u turjumaysa dadka maqalka la oo ay muhiim tahay إن أي للسودان دتك مقال كلا وح هل كان كسودا عاو ميلو بدن يمناسبة السنة أو عاو وذا فدينو أنجا يدتك مقال كلا أي وح لقي يا با إن أي دعدو إن أي سو حبك للسودان وح هول كاس أي كجران مركل لقي ريو وح يا با موقال كلا سو بندقو يقف كميش تاجن يخد بينه لكن وح كهدلي سيدو وهدلي wuxuu tilmaamay aragtidii iyo talooyinkii qofkaas waxaan baasnaayay sanogeen markii hay'adaan arimahaas gaar ay la tahay dhamaan hay'adaha halkan fadhiya oo hay'adaan ka tirsanahay baarlamaanka ugu horeysa iyo baahda ka socota xukuumadda iyo baahaha kale halkan fadhiya ee aan salaanta la dulmaray hadaay dhamaantood markii madalan wacaana ay sameenayaan waxaan soo jeedin lahaa in aragtidaas ay runtii qaataan oo aad yani muhiim u ah xataa waxaan soo jeedinaynaa aniga saaxiibadeeda kale baarlamaanka markii doodiisa ay socoto in la keeno qof turjuma si siyaasadda dalka iyo arrimaheeda ay ula socdaan dadka maqalka la intaas kadib gabagabadii waxaan rabaa inaan mar kale bogaadiyo amaano dhalinyarada mufakiriinta أقول يا هندا فكري هذين كانوا كائن البشرين ويران إحساسية دات كدات كواحد ترى إن لي هذا واحد محسنته لو وينيو أيون إن أنا مير هذا واحد محسنته دادام كإيجود دعاء كليسة إن البشر دير كليسة وهذين آدوا مع السطح إن لدير كليو دات ك خولها متطلع لماذا كشاف intaas kadib kulanka ayaa waxaa lagu abaalmariyay 12 shakhsi oo loo doortay inay yihiin dadka ugu mudan ee howlaha bini'aadantinimo dalka ka qabta
iyadoo mas-uuliyiintii kulan ka soo qayb galay ay guddoonsiiyeen biladihii ay madasha mutadawicinta Soomaaliyeed ugu tala gashay guuleystayaasha. Intaas kadib qaar ka mid ah dadkii guuleystay ayaa u mahadceliyay madasha iyaga oo sheegay in ay dhiirigelin u tahay ayna halkaas ka sii wadi doonaan hawsha ay ku jireen. Waxaan ugu dhiirigelinaysaa inaan dadaalkeena halkaa ka sii wadno. Marka aad u mahadsan tihiin, waxaan leeyahay awaal ninkii garta gudee guuleysta gacalkaygiyo. Mahadsan tahay. Marka sida aniga ah ila socdo, aan idinla socdo, ayay dadka Soomaaliyeed idinla socdaan. Waxa aad sheergarayso, waxaa laga yaabaa qofkan baafinta u sameynayno marka la baarin aad qaraabo dhow tihiin, laakiin aadan ogeyn. Laakiin haddaad qof Ilaahay dirtis u caawiso, kuwa badan oo yartiin Ilaah caawinaya. Maasantiin. Caawin farxad ay tahay. Xildhibaanada kulli waa la wada shaqeeyay, laakiin waxaa ku faraxsanahay xildhibaankayga ee baarlamaanka igu matalo inuu caawada markhaati ka yahay waxqabadkayga. waxaad xafidnaa wararka telefishinka Soomaali Cable Muqdisho. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa qaabilay madaxa midowga Yurub ee arrimaha bini'aadamnimada. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalli Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee hay'adda ku qaabilay madaxa midowga Yurub ee arrimaha bini'aadamnimada ee xafiiska Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadamnimo ee dalka, howlaha hortabinta leh ee ku aadan ka hortagga xaaladaha ka dhalan kara isbeddelada cimilada, iyo sare u qaadista kartida hay'adaha ka shaqeeya gargaarka ee heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba. Markaana haddii aan eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyay ee caalamka wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa nooga warramaya. 9 qof oo Falastiiniin ayaa ku shiiday, qaar kalena waa lagu dhaawacay maanta Talaado ah xasuuq cusub ay geysteen ciidamada Israa'iil, iyagoo beegsaday iskuul ay degihiin dad barakacyaal oo ku yaala magaalada Qasda maalmo yar kadib markii in ka badan 100 qof oo barakacyaal ay ku shuhideen duqeyn ay la beegsadeen dugsiga Al-Taabiciin. Ilaa caafimaad ayaana sheegay in 9 Falastiiniin ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay la beegsatay iskuulka Mustafa Xaafid, kaasoo hoy u ah 100 barakacyaal oo ku nool xaafadda Al-Ramiil ee galbeedka magaalada Qasda. Goob joogyaal ayaana ku warramayeen ciidamada difaaca madaniga iyo kuwa ambalaasta ee weli isku dayayaan inay soo saaraan meydadka shuhadada inay soo badbaadiyaan dhaawacyada ku hoos jira burburka dhismaha iskuulka oo gabi ahaanba burburay kadib duqeyntii Israa'iil. Iskuulkani ayaana ah kii 8-aad ee ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku yaala marinka Qasa. Israa'iilna waxay duqeysay 7 dugsi oo ay ku noolaayeen dad barakacyaal oo ku yaala marinka Qasa 10 maalmood ee ugu horreeyay bishaani, taasoo keentay dhimashada in ka badan 179 qof oo Falastiiniin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween iyo 100 dhaawac ah. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada hay'adaha amniga gudaha Israa'iil ay u suurta gashay inay soo saaraan meydadka 6 maxbuus oo Israa'iiliin ah oo ku xirnaa marinka Qasa, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in la soo gebagabeeyo heshiiska isdhaafsiga lala galayo kooxda iscaabinta Islaamiga Hamas. Maamulka warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya nidaamka maxaabiista iyo dadka maqan ayaa sheegay in subaxnimadii Talaadadii ciidamada amniga gudaha ay awoodeen inay soo saaraan meydadka 6 maxbuus oo lagu afduubtay Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegay in meydadka maxbuus ay heleen laga helay deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Amerika Qasa. Maanta Talaado ahna dowladda Israa'iil oo hoggaaminaya Benjamin Netanyahu waxay la kulantay dhaleeceyn gudaha. Kadib markii ciidamadooda ay ku dhawaaqeen in meedad 6 ka mid ah maxabiista ay kasoo saareen Khan Yunis ee Amerika Qasa, qoysaska maxabiistana waxay dowladda ku eedeeyeen dhimashada eheladooda Amerika Qasa lagu dilay. Ugu dambeyntiina dhulgari lagu qiyaasay 5.3 ayaa ku dhuftay. Dhowr deegaan oo ka tirsan Pakistan iyo Kashmir subaxnimadii hore Talaadada, taasoo argagax ku abuurtay dadka deegaanka. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay ilaa hadda aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay dhulgariirkaasi, sida laga soo xigtay xarunta qaranka ee la socodka dhulgariirka. Dhulgariirkan ayaa u qoto dheeraa 20 kilomitir. Dhulgariirkan ayaana laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah Pakistan oo ay ku jirto Islaamabad iyo deegaano ka tirsan gobolka Qaybar iyo Waqooyiga Galbeed ee dalkaasi. Dhulgariir waxaan oo kale oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.6 ayaa sanadkii 2015 waxaa ku dhintay 10,000 qof oo ku noolaa Pakistan iyo Kashmir. Guud ahaan badaawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Soomaali Cable waa naga inta anigoo Nimcaar Doofa ah ayaa idiin warramayay. Warkan war lacayn ah. Inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa. Sida ayaa maana Allah.